wafti ballaadhan oo ka socda dalka mareykanka ayaa maanta soo gaadhay magaalada hargeysa ee caasimada soomalilan waxaana garoonka diyaaradaha ee cigaal eribort kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee soomalilan mudane maxamed cabdulaahi ducaale oo ay weheliyaan wakiilka somalilan u jooga dalka mareykanka ambasador bashiir sheekh cumar good <coughs> marayaha hay-ada madarada soomalilan mudane cumar sayid cabdulaahi aadan iyo madaxa maxadka xalinta khilaafaadka ee jaamacada hargeysa naasir maxamed cali waftidan oo in muddaa ku sugnaan doona soomalilan ayaa kulamo la qaadan doona madaxda sare ee dalka waxaana sidoo kale la filaya inay socod ku maraan qeybo ka mid a gobolada dalkani somalilan waa maxamed andar m m t v oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan tdoba dollar oo kaliya ku darso fariin kasta o aada dirtaana oo kuu bilaash